Hay'adda sayadhowrka maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku gubtay in ka badan 150 kartoon oo ay ku jiraan dawooyin dhacay oo lagu kala iibsanayay gudaha magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Kartoonadan oo ay ku jiraan dawooyinka ayaa waxaa laga soo ururiyay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo, waxaana goobjoog ka ahaa meesha lagu gubayay. Xubno ka tirsan hay'adda sayadhowrka maamulkaasi Maxamed Maxamed Xiire oo ka mid ah guddiga sayadhowrka maamulkaasi oo goobta ka hadlay ayaa fariin u diray ganacsatada iibisa dawooyinka iyo kuwa kale oo ka ganacsada waxyaabaha kale, waxaana uu sheegay in la sameyn doono goobo lagu baaro dawooyinka iyo raashinka kale ee dhacay, waxaana uu ganacsatada ka dalbaday in ay la shaqeeyaan hay'adda sayadhowrka maamulka Jubbaland. Wax kasta oo la qabanayo iyo wax kasta oo xumaaday inay ka wada shaqeyn doonaan, ama dawo ha noqoto ama cunto ha noqoto ama wax kale oo tayadiisu xumaaday ha noqoto. Marka waxaanu u digaynaa ama maaragtay aanu ka codsanaynaa ganacsatada Jubbaland inay wixii ka xumaaday ama wixii ka dhacay ama wixii raashin ee xumaada ama wixii dawo ee xumaada ay soo wargelisa hay'adda meel ay joogaanba ayna u soo sheegaan. Inaad soo wargelisaa ka fiican in lagugu yimaado meesha waxyaala oo isku nooc ma ah. Marka waa lagaa qaadahayaa, wixiina waa la asturahayaa, waa la gubahayaa, aduguna culayskii iyo dhibkii baa lagaa yaraan lahaa. Adigu maaragtay meelaha la aadi lahayd. Hadda kadibna waxaan u samayn doonaa waxa laala wixii dawo kaawo lagu gubo oo weyn baa loo dhisi doonaa haddii alla yidhaahda. Cuntadana godad iyagana lagu gubaa loo samayn doonaa wixii xumaaday. Aad iyo aad waxaan uga codsanayaa ganacsatada inay nala shaqeyso oo si fiican ay u shaqeyso, si wada jir aanan u shaqeyno. Jubbaland waa hal dowlad, wixeedoo dhan hay'adaheeda maaragtay tayadoo dhanna waa hal meelun, wax kale laba meeloodama kala aha. Qof kasta ood aragto tayada maaragtay ka tirsan baad usoo sheegi kartaa, hawshaana lala xidhiidhi karaa. Waxaad ogaataan inaad hadda kadib saa u wada shaqeyn doonno. Barnaamijkuna isku mid yahay, isku sina aan u wada shaqeyn doonno. Hay'adaha ku shaqalo dhan JCC ha noqoto, wasaaradda shacabka caafimaadka ee maaragtay wasaaradda caafimaadka ha noqoto, maaragtay ganacsatada gaarka loo leeyahay, hay'adaha shirkadaha kale, maaragtay hay'adaha kale inay sidaa la socdaan baan rabnaa. Wixii ka xubaadan ay u soo sheegaan hay'adahoo dhan ama dawaha ka shaqeeyan ama cuntaha ka shaqeeyan. Shamis Cabdi Geedi, warbaahinta City, Muqdisho.